waxa uu ahaa habeen uu muhiim ahaa dhawaaqa baabuurta gurmadka degdeg ah holacay dhimbilaha ka duulaya dabkuna ay ahaayeen iftiinka kaliya ee wax lagu kala arkayay waxa uu ahaa habeen si isku mid ah uga ilmeysiyay madax ila muwaadin si uu ugu tirsanaa hantida gubatay war shacabka nasan hadda amaan oo wadada hays kaga dhaqaaqaan oo ha hooydaan waxa uu ahaa habeen hantila kasta uu hantidiisa fasaxay una heebeyay beelaha walba uu ka ilaalin jiray si ay uga nabad gasho dabka cunaya labadii bishii abriil ee sanadkii 2022 habeen jimca ah oo sabtina ay soo galayso waxaa la isu diyaarinayay bilashada bisha soo qaad oo muran xoog leh uu habeenkaasi ka tagnaa laakiin mar kaliya ayaa meel la iska dhigay arrimihii ku saabsanaa bisha waxayna dadku bilaabeen inay wax iska weydiiyaan dabka ka holcay suuqii ugu weynaa magaalada badiba dadkii ku ganacsan jiray suuqa waxay u ahayd maalin nasiino handaraabka iyo qufilka ayaana u saarnaa meheradahooda waxaana la sheegaa in ay ka mid ahayd sababihii khasaaraha sii kordhiyey sida la rumaysan yahay waxaa dabku ka kacay hal meherad oo ku taala bartamaha suuqa waxaana uu ku fiday qaybaha kale si dhaqso ah xaruntan ayaa ahayd halka laga hagayay howlgalka ugu weyn ee baktinta dabka albaabkeedu waxa uu ahaa mid furan ciidankuna waxa ay dhammaantood ku dhex jireen meel qof walba uu naftiisa kala baxsaday caawana masiibada dhacday meel allaale meel aan ka galno oon ka baktiino ayaan weynay warbaahintu waxa ay qalabkooda ku gaadhsiiyeen bulshooyinka soomaalida iyo dunida kaleba xooggii hargeysa oo holcaya taasoo sababtay in gurmadkii ugu horreeyay uu ka yimaado dowlad deegaanka soomaalida waxaana isla habeennimadii soo gaadhay gudaha magaalada hargeysa baabuurta damdamiska oo ay horkacayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka soomaalida itoobiya afar muxuu ahaa damdamis oo ay magaalada shigshiga saddex leedahay iyo mid ay leedahay magaalada oo jaale oo markaa taagnaa baanu degdeg kusoo abaabuloon usoo qaadnay madaxweynaha somalilan ayaa kormeer degdeg ah ku yimid intii uu socday habeenkaasi howlgalka baktinta dabku shirkadaha ganacsiga oo kaashanaya dowladda ayaa kulan ay isugu yimaadeen madaxtooyada waxa ay ku ururiyeen hal habeen oo keliya in ka badan $80 milyan maraykanka ah shirkadda dahabshiil ayaa qayb ka ahayd shirkadaha hogaaminaya qaaranka $5 milyan ayayna ku deeqday habeenkaasi waxaan filayaa habeenkii ugu horreeyey ee taariikhda gobollada dadka soomaalidu ay degan yihiin ee $8 milyan ama $9 milyan markaaba lagu dhawaaqay waa markii ugu horreysay bay ahayd waa maamulaha shirkadda dahabshiil group cabdirashiid maxamed siciid ducare oo habeenkaasi si dareen leh uga hadlayay munaasabaddii qaranka lagu ururinayay suuqa waaheen dad baa jiray lacag haystay saacaddaa dad baa jiray shaqo haystay saacaddaa dad baa jiray mustaqbal fiican qorsheynayay dhowr saacadood kadib way ka baabaaday mustaqbalkaas waxaan idka codsanayaa walaalayaal yar iyo waaweyn dowlad guda iyo dabad iyadoon wax siyaasadii ku jirin dadkaa la caawiyo si daacada loo caawiyo si walaaltinimaha loo caawiyo intaasi kuma ekaan ee shaqaalaha shirkadda oo iyaguna garab ka helaya maamulkooda ayaa iska ururiyey in ka badan $200,000 maraykanka ah isla markaaba waxaan bilownay inaan lacag ururino mid annagaanu bixinayno mid shaqaalaha dahabshiil bixinayaan mid shirkadaha kale ee aanu suuqa wada joognay ay bixinayaan in dhammaantoyo lacag aanu wada ururino shirkadda dahabshiil oo ka mid ah shirkadaha waxyeeladu ka soo gaadhay xarumahooda dabkii ka kacay suuqa waaheen waxa ay sidoo kale markaasi qaaday tallaabo muhiim u ahayd taakuraynta cid walba oo ay saameyn ku yeelatay musiibadaasi shirkaddu waxay khidmad la'aan ka dhigtay lacag walba oo ku socotay suuqa waaheen oo dhex martay laamaha kala duwan ee shirkadda dahabshiil group dadkii qurbaha joogay waddanka magaalooyin kale wada joogay dhammaantoodba deeq bay soo direen lacagta khidmadda free baan uga dhignay qof walba account buu ku shubay waxaasoo dhan waxay muujinaysaa soomaalidu meelay joogaanba markay dhibaato soo gaadho inay ka midaysan yihiin warbixin ay soo saareen guddiga suuqa waaheen waxa ay ku sheegeen tirada ganacsatada khasaaruhu soo gaadhay in ay kor u dhaafayeen 3216 ganacsade 2905 ka mid a ganacsatadaasi ayaa loo qaybiyey lacag ka badan $10 milyan maraykanka ah waxaa sidoo kale dhismayaasha ganacsiga ee ku gubtay suuqaasi laga bixiyey 54% kharashka dhismaha ku baxaya guri walba hadda waxaa suuqan ka socda dhisme cusub oo dib loogu dhisayo mid ka mid ah suuqyada ugu waaweyn geyiga soomaalida